maruba waxaan leeyahay garac askar geysa waxaan maqlayaa waxa ka dhacay horta waan xanuunsanayay oo waan bukay oo imba ka tabar ashmaan kiin xanuunka argeysa ka soo qaadiyay rag xumadeeda meesha rag xuma taala rag aad u liitaan ku arkay dhibaato badan baa ka dhacday wax badan baa la idin geystay hablihiina hortiina lagu laaday oo lagu laayay oo khadar laangareen ninka liyaadeer heesna tar ku laadiyay oo arkaysan ilaahay baan ku dhaariyay waxa iska weydan in laba xabad baas inta qori baasto qaato madaxa garufta khadar laangare ilaa waa ka fadhiya hotel guuleeday miyay leedihiin arintaas u dhici weyday miyaa samayn kari weydiin waxa weeyaan il maadar heli haydi rug iyo fadeexadiini baan mari laanay adduunyada facebook baan geli kari laanay waxaan maqlayaa imaka oo aan loo sheegay in inantii loo jiray sahra inta laga qaatay meesha loo jiray allahumma salli ala maxamed manhal oo ina ma garaaceen oo gabadh caara afka laga xiday haddana guru jigjigeer inta lala tagay naagaliyo garaaco ay soo garaaceen qadana waa sugaysaa quraacna waa sugaysaa naagana waa qabna baa leedihiin waraqada iyo quraac midna idinma banaana way iska xaaraan sharaftaa idinka qaadiyay sharafti baa naga qaadeen googarada xidhateen waxa weeyaan googarada iska xidho dumarkana hadda waxa weeyaan ragaa kale nimanka ragga ragga ha guursadaan iska fasaxa haddii la caawo talaabo la qaado waayana balan wax balan idin sheegi maayee inaan adduunyada waxba idin oolin hablaha garxadsiisa meesha ku noolee magaca sheeganayan waxaan leeyahy waa iska wada fura midana la sheekaysan dadkan waxaan dad maahee waa dad duloobee waa dad la haystee waa dad siyahe waxa weeyaan in maad rayaal hablaha waxaan leeyahay adeer iskaga wada taga naag waliba xataa orod naga tag adigii baa lagu guursanayaa ma garatay haddii kale waa in rag waaweyn oo aan la yaqaan inta lasoo qabta weliba iyaga filin laga duba taasna taasaan leeyahay taana taa ayaan leeyahay garxajiska kale ee caafimaadka qaba ee ilaahay garanaya waxaan leeyahay waa ruuxaan wax la yeegan kara maaha waynu gumowno nin baan maalinta isku haysanay garxajis baad gumaysay anaga idin nooma gumayn baan ku wuri ya laakiin waxa weeye dee haddii aad waxba iska celin weydo adeer inan kare waa khayrka qof ilaa sagaal bilood ba ku dhashay reer hargeysow war baan idinka sugayaa war degdegaan idinka sugayaa war sharaf laan idinka sugayaa ya war raggii aabayaashood geela ka daba duubeen war may maqlaysaan maalintii geeli inta badana la qaaday ee laga qaaday ee daarood qaadeen raggii aabayaashood geela ka daba duubeen ee kana ku darsada miyaa hargeysa idin ku dhirdhirbaaxaya maal walba waanu dhegaysanaa caqliga bini'aadankana ma gasho caqliga caadigana ma gasho wax la yeeli karana maaha ma garatay haddii aydan intaa midna samayn karaynin waxaad taawar waxaad tiraahdaan annaga waa nalaga akaaday waxa weeyaan googaradaan isku xidhanayna iyo diricyo iyo masaro hablahanu la midnay dhaha